sheegada la qaali gareeyay ma jira meeshan waxa ku xidhan tahay waa marketka adduunyada waa suuqa adduunyada ku xidhan tafa gore kama dambaysa guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada somalilan ayaa waxay maanta kulan la yeesheen arayaha haamaha shidaalka ee somalilan markii kulankaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey arayaha haamaha shidaalka ee somalilan maanta waxaa noo yeedhay guddiga dabagalka iyo hantida qaranka ee baarlamaanka ka mid ah waxaan ugu kulanay guddoomiye mustafe iyo xildhibaano aad iyo aad noo soo dhaweeyey oo si fiican uga wada hadalay wixii la saxayo iyo wixii muxuu ahaa laga sheekaysanayo su-aalo aad u fiican bayna weydiiyeen su-aalo aad u wanaagsan bayna weydiiyeen anigu su-aal baan uga jawaabnay runtii muxuu ahaa waxaa loo baahan yahay had iyo jeer in deesaha la isku dabagalo hay-adaha dowladda lala xisaatamo baarlamaanka waxa weyaan markii sharci dejintii ay dayla socdaan muxuu ahaa madaxda waxa la qabanayo waxa ummadda loo qabanayo waxa dalka loo qabanayo wixii qaldan la saxo wixii xun layska qabto markaa runtii waxay noogu dhammaatay si fiican oo guli noogu dhammaatay waan isfahamnay wixii muxuu ahaa kalaawarsa siinay wixii dib baan wada hadli doonaa insha allah socodkuu socon doonaa waan socon doonaa insha allah sololka waddanka kama dhammaan naafta iyo batrbalgas ga buuxaan maasha allah way socotaa midaan arag muxuu ahaa meel kuyo loogu jiray midaan arag midaan arag muxuu ahaa meel muxuu ahaa laga qeeliya midaan arag haabu waa maasha allah batrolka waa maasha allah naftu waa maasha allah waxaan ku xidhaya systemka waxa weeyaan waa suuqa adduunka waa marketka adduunka qiimaha halkan laguma jaro qiimaha waxaa jara sharaag waaweyn oo muxuu adduunka batrolka haysta shell bb muxuu exxon total kuwaasaa jara qiimaha adduunyada maka la socotay maalmihii dhowt waxaa jiray criskii ka socday muxuu ahaa ruushka ukraine iyo westernka marka waxaasoo dhan baa qaali garaynaya marka nina wuxuu iibsadaa batrolka ama gaaska oo jaban nina wuxuu la kulmaa qiimo badan marka waxay ku xidhan tahay qiimo dalxaa wararka telefishinka madaxa banaan star gudaha magaalada hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga somalilan.